shirkadda qodidda ceelasha ee Durdur Drilling oo ah shirkad ceelal biyoodyo macaan ka qoday amaba ka hirgelisay qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, gaar ahaan gobollada Saaxil, Togdheer, Daadmareed iyo Murudi Jeex, iyo sidoo kale gobollo kale, ayay maanta u suurto gashay dadaal dheer oo ay sameeyeen kadib inay dhammaystiraan helidda iyo qodidda ceel biyihiisu aad u macaan yihiin, isla markaana aad u dheer ay ka qodeen banka degmada Wajaale. Ceel biyoodkan ayaa wax badan ka tari doona baahida beeraleyda banka Wajaale iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasiba, waxaana goobtani lagu tijaabiyey ceel biyoodkan ay fikirkiisa iyo hirgelintiisaba lahaayeen shirkadda Durdur Drilling. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa saaka aroornimadii hore soo booqday mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Gabiile iyo kan degmada Wajaale. Ganacsato mas-uuliyiinta shirkadda Durdur Drilling oo uu horkacayo Injineer Daaha Aadan Caruus oo ah maareeyaha shirkaddani, iyagoo mas-uuliyiintani dhadhamiyey biyaha laga soo saaray ceelkani. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey ceelbiyoodkani Injineer Daaha Aadan Caruus oo ah maareeyaha shirkadda qodidda ceelasha ee Durdur Drilling. Shirkadda Durdur Drilling ahna qoladii fulisay ceelkan maanta intu joogno ee biyaha badan ceelasha ugu dhaadheer ee ugu biyaha macaan ku helnay alxamdulilah bankan Wajaale ahayna aan ceelkii saddexaad ka fulino banka Wajaale ahayna qolooyinkii geophysicalka iyo cilmi baarista samaysay anagoo kaashanina wasaaradda biyaha. Maasha allah maanta waad aragtaa wa intu joognaa ceelkii wuu biyo badan yahay, waana ceelasha ugu dhaadheer. Waxaan bilownay saddexdii bishan, tobankii bishanna way soo gabagabaysantay. Waan ku guuleysanay, ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waa ceel aada u biyo badan, aada u biyo macaan. Maanta bankii Wajaale la joogo oo ceelo dhaadheer oo biyaha laga helay oo biyo macaan, waa wax ilaahay loogu shukri yaalo. Kuwanna kuwii ka horreeyay wuxuu ahaa magaalo cad, anagoo ahayn shirkadii ku dhiiratay inaan bankan Wajaale isku dayno bal inaan biyo ka soo saarno. Oo aan alxamdulillaahi ilaahay nagu guuleeyey. Iminkana banka Wajaale waa ceelkii saddexaad oo biyo laga helo, kaasaa ka horreeyey oo isaga about 5 kilometer u jira. Isagana maasha allah aad u biyo macaan. Shirkadda Durdur waa gobolkan Gabiile iyo Kiliyata haddii la yiraahdo dameero boob, allahuma salli calaa maxamed, waadi xoor xilligii abaaraha iyagana aan ku qodnay, biyo macaanna laga helay, ceelasha ugu dhaadheerna ahaa Botor, ceelasha ka hirgelisay. Teeda kale ceelasha qolooyinkii ka hirgeliyay ayaanu hayn alxamdulillah, Alla ku roon yahay. Daadmareed, gobolkan Daadmareed oo aada la isugu dayi jiray in biyo laga soo helo, ceel Xume oo iminka shaqeeya, ceelka Kiliyata ka shaqeeya, alxamdulillah gobolka Daadmareed oo lagu guuleystay, qoladii qoto ku guuleysatay alxamdulillah. Hawdka hadday noqoto marka biyo ballaarintii Hargeysa Barbara. Qaar ka mid ah ganacsatada degmada Wajaale ayaa iyaguna aad ugu mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Durdur Drilling habka wanaagsan iyo dadaalka ay geliyeen in la helo ceel biyoodkan biyaha macaan ee ay shirkaddan hirgelisay. Waxaa jirtay anagu inagoo u dacwoonay in naloob soo saaro ceel oo la yidhi 50 kilometer meel haddaba tarsani ma jiro kolka 50 kilometer meel kasoo kayso biyo laydinka helaya ma jiro. Maanta waxaan filayaa 5 kilometer ba wax ka yar ayay magaalada isagu Wajaale u jirtaa. Ilaahay baa mahadaale. Waxaan u mahadnaqaynaana cid kasta oo kasoo shaqaysay mashruucani oo Sheekh Faarax iyo ninka hantida soo bixinaya kow ka yihiin wasaaradaha iyo maayarada iyo mugaranaysa bara saabka iyo taliyaha ciidanka oo qayb liida waxa ka soo qaatay iyo dhammaanba hoggaankeena madaxweynaha Soomaaliland iyo saddexda golayaalba. Waxaan leeyahay horta sida wax loo sameeyaa ma adka, laakiin sida wax loo daryeelo ayaa adag. Waxaan odayaasha rarkiga duwanahay ceel waa la qodaa, iskuul waa la dhisaa,
لكن سيدي الول دمبا يستيري لها ايه قرشيه سيؤسعون لها ميد كميدا مالقلياش يعي البيوت كونا قوبتني هذا لكي تيدي سلامرك انا ادو مهدنا قيد عيد كستو وقعان وين كي ستي هلي دا يقودي دا عي البيوت كن معان ايه استيركة دان دور دور درينين هيرقلي سي قودي ديسا طلبات مدحويناها جمهوريه سومالي لان انكو كدولينا سياسة ديسي اهيت ان لبلاريو بيها لصو صارو إلهي ما هذا كقادو وحنوفد ذهيي جنرال كيغا غالقا نوح تاني وزير كيغا غالقا بيها صليبان علي براساب كيغا محمد حسن وحاكلو نوفد ذهيي ما يرضى يضا ka gobolka gabiley maxamed amin umar abdi iyo barasaabka degmada wajale ayaa iyaguna madashan ka hadlay en maanta alxamdulillaah horta halkan ay isugu nimi ujeedada ugu weyn oo nimi waxa weeye inaan u mahadcelino nimanka aynu walaalaha nahay ee tacabka halkan ka muuqdo runtii ka soo shaqeeyay mid waa ilaahay mahadiyo oo wax loo baahan yahay inaynu mar walba ilaahay ugu mahadcelino taariikhda ay odayaashu ka dhawaajiyeen magaaladii lahayd iyo bankii inuu ilaahay maantana inagu simo isagoo aynu biyaha awooddooda aynu arkano laga soo saaray waa wax ilaahay bixiyey weeye oo aynu u baahannahay inaynu ilaahay uga mahadcelino talabaadna waxa weeye da waynu ka warqabnaa maanta dadkeennu inta ugu badan waxay ku mashquul yihiin waa dana gaar weeye muwaadinka danta mashruuca cidii keentay oo faarax kow ka ahaa iyo ninka muxsinka ayaa balfalaax ee kuwidiga ah oo runtii qarankan iyo gobolkanba qiimo gaaraa naga noole runtii halkan waxaan iyaga noogu mahadcelinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada geeley iyo xildhibaanada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada wajaale maha markii ugu horreysay ee shirkadda durdur drining ay ceelbiyood ka hirgeliso banka wajaale ama degmadani wajaale balse waxay ka hirgelisay laba ceelbiyood oo ay ka yagleeshay deegaankani iyo degmada gobolka gabiley iyagoo muddo saddex cisho iyo wax ka yara ku dhammaystiray halkii ceelba maalmaha inagu soo aad xariga laga shari doono ceelbiyihiisu aad u macaan yihiin oo ay shirkaddani ka hirgelisay galbeedka gobolka saaxil axmed daarin wuxu nasabka star tv wajaale